حالات بيالانة او درنا ياكا تاغان ديگان كحنان لأي قبل كالقلقدود ديگان كاني واي كنو ليهن برشبادان او رمية ايا وحاكا تاغان بيالان اي كعبان ايان بلشدة ديگان كا يدو هالكاسي وسنكو لين علمتور اي دادك ديگان كعبان اسلام مركان بيه هاللوغا كينو مغالا دادو سمراب او مسافة وجرت ديگان كاسي دادك ديگان كا او سمي اسكودي اي كوهلان بيو ايا هالكاسي كاقوداي عال قعماد بالساد دادك ديگان كا ايا مركا اي عال كاسي مدقودايين وحا اسكو بدلين بيسوك ودنانا او اي سنعبي كارين دادك اي dunyada qarkooda warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in gacan lagu siiyo sidii caalkaasi uu biyo macaan u yeelan lahaa ama deegaanka lagu hirgelin lahaa caalmatoor ay bulshadu isticmaasho iyagoo baaq u diray dawladda federaalka iyo maamulka galmudugba meeshan waxaan joognaa waa deegaanka Xanaleey al biyood aan ka qodnay onanaga nafraadeena biyood aan gacantanaga ku qodnay ayaan kor joognaa aalkii muddo badan ayaan garaacaynay inta sadan qodayney on sabarad ku qodayney waxaan biyaan raadinayney hada nafan biyaheena waa yarta biyaha wad arteen wax badan baa loo isticmaalaa cabitaan wax ku cunid weeso mayrasho noocyo badan loo isticmaalaa intaas baahida qaan qabnoon u raadinayney wax oo hada oo daboolay waxa laga arkaa looxmeyrkii ardada baahidi kaloon ka rabnay way nagu soo laabta hadana biyo waxaan noo ah dhuusam reebo 16 kilometir noo jirta kuwa aan booyad looga keeno ayaa deegaanka biyo ah dadka deegaanka joogaan dhowr mashruuc uu soo jira qof booyadaas gada karta oo dalba karta iyo qof aan dalba karin ee qof dalbata ku hoosno qofti muslima ee gacan ka geysa karta haday tahay dawladda federaalka haday tahay dawladda galmudug haday tahay jaaliyadaha dabadaha dadka qurba joogta haday tahay qof kale oo ilaahay wax siiyay qof kasta ee ilaahay wax siiyay waxaan u baahanahay ceel ama matoor ha noqdo ama kano si kale loo dheereeyo ha noqdo in ceel biyo macaan la nalo qabo biyaan u baahanahay dadka muslimaanta jaaradiyaha dawladda galmudug iyo muslimka oo dhan qofkii wax gacan ka geysan karta in maanta meeshaas wax nolo kaga qabto nolo kaga muujiyo yaan rabnaa una baahanahay mashruuca laga yahay ina waxaan qabsanay oo ceel baan qodanay ceelki sida la idin sheego naga noqday waxaan rabnaa in aad ceelka noo saartaan bixi uu ku macaanaanayo oo macnaha uu cabitaan ku galaayo inaan baahida ceelkan u qodanay waxay tahay inaan biyo ka helno haddii maaragtay weyso loo baahdo waa la waayey haddii loo baahdo meeritaan waa la waayey meed macaamaca hadduu ka dhaco laguma mayro karo waxaan karabnaa ummadda islaanka oo dal iyo dibadba jirta inay naga kaabaan ceelkaas dhanaana naga noqday 12 mitir la sii marsiina waxaa lagu garaacay intaas kuunyo waa aan wadi weyne ka bacdi oonkiina waa noo hayaa shalay aan u garaacaynay wixii ama riig noo saari kara ama noo soolar noo saari kara waxaan ka codsanaynaa cid walba ha ahaato oo islaam ah oo wax qaba karta inay si degdeg baahideennaas ay uga soo jawaabaan daahir maxamuud cabdi daahir yare wararka warbaahinta star dhuusamareeb